نن سياسة أقول لك أنت تري وين شو ميلو أسكرة كلاي كلاي وإلا هذا ما اللي بدوه أنا قرني أنا ما قرني حق شيء يعني قولي عقلية نوع عاصة دل خان صومري kuna tuura xasan saaxiibyal ku soo dhawaada hanoolaato anigu waayaan xuseen abdi waxaan halkan ku wareysanayaa ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Omar Abdirashid Cali Sharmaarke Omar Abdirashid waa ninka kaliya ee laba jeer ra'iisul wasaaraha ka noqday Soomaaliya oo laba xukuumadood ee soo matalay Omar Abdirashid xaaladda wadanka laba mar ra'iisul wasaaraha soo noqotay xaalada adag ee waliba ku soo shaqeysay wadanku aad u adag yahay Soomaaliya maanta sawir kaga sii meesha ay marayso 2022 والله يا خورتها وما حصلتها يعني إيه وخير ما دعنا يا خورتي أبي يفرحان شكرنتي عاد داد هيسد إيه هو مهم ده كإن على كثير كل دون لغة تصوحة صعبة أنا وحالتها يا خورتها لك وين وأفرت السنة ما صار أفرت نكاري شن نبدأ وأنا قدول نمد إنه خوتنتي يا خورتها ناوع كاري واو محكلي خورتها مبدأ أوهري إلا 2000 إلا 2017 كي أنا كتريده dalka lagu soo daadihiinay waxay dowladnimada Soomaaliyeed dib u heshiin inay tahay waaye maadaama dib u heshiin tahay madaxweynaha iyo wasaaraha waxa ka saarnaa xil gaar ah inay ku takrifaan oo dadan waaye in laga fogaado wax Allaah wixii keenay Soomaaliya ka soo midrada baxsala waaye in dulqaad ka badan dadka qof kasto waqtigiisa intuu joogana inuu ku dadaalo umad Soomaali meesha joogto meel ka dhow inuu geeyo ka fiican inuu geeyo waay horta inuu dhaawac gaaray arintaas oo hadii waxa muuta in aad weesin ku dhisnay dowladnimadeena meesha ka baxday waay mubdal laad waxay ahayd in liiri dowlad madani ah ayaa la soo dhinaya parliamentary system ah oo lixdan kiyo kala taa buqay siyaasadeeda hawl la dhaho dastuurka yaani hal dhameystiro laakiin base wuxuu ahaa mabda' dowlad baarlamaaniya baarlamaani executive powers kulaha wasiirada iyo wasaaraha iskale madaxweynaha wuxuu ku dhumaade wax ka bilowdaan dastuurka hada fiirisid oo wada madaxweynaha wuxuu kulaha wasiirada soo saaraan wixii barlamaanka soo saaro iyo wixii maxkamadda ay soo saaraan ayuu saxiixa ugu dambeeyay hal wax ayaa ka bilowday madaxweynaha wasiiraha magacaabistiisa waxa muddaa in la balmaritaas yaani madaxweynaha hadda wada hadalkii fadhiye ra'iisul wasaarihii go'aan siyaasadeed iyo arrimaha siyaasadda iyo in golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan yaani jangunta siyaasadeed tan amni waa dhamaatay waay iyo arintaas dhaawacayna naga soo gaaray waay saddex waa federal system ka dalkan xamar kaliya dowlad ka taagnay maalintii xamar guud gashay dalku dhan ayaa burburay si mar dambe istaas u dhicin waxa la federal structure xalqaato hawa kala horeeyaan sababo kala duwan ku kala soo haysaan laakiin annaga waqtigeena waxaan ku guuleysanay hirshabeelle iyo galmudug labadii markaas yacni aan sidahaynay wixii kaleeto british system oo goonideeda laakiin space dambe yuusan jidan labadaasaan ku guuleysanay inaan istaajino ugu dambeeya federaalka labadii runtii power sharingkii aan annaga sameynay wax qeylo ka tabin ma leh madaxweynaha la bedelo hal isku dagaal siyaasadda laakiin structure-ki aan sameeyay waa taabna dowladan afartii sano ee joogtay waxa soo baxay dad dhahaya annaga reeraheena federal system-ka waa ku dulmanahay therefore waxa kaliya aan xal u aragnaa waa waxaan dhageysanayay dowlad dhexe waxaan dhageysanayay ninkii ahaa wareysiga ka qaaday waare wuxuu leeyahay sunta waxa la cabeynaa ogtahay waa dhici kartaa qonseenka ah mugtahay marka kulleenkooda inaan dalmaan waa dhici kartaa dad badan
in states dhexdooda ay isan access siyaasadeed badan ku haysan laakiin taas inaan saxno way ilaa aadeedu ma wax dhisnaa ila dubi wax dhisnaa ila dubi wax way wa inaan wixii dhisnaana aan wixii aan ka hagaajin karo ka hagaajina states ka nama inaan ku ogolaan inaan ku takrifalaan dadka deegaanka wa in states ka ruuxooda wixii ka khaldan aan saxnaa oo ay noqotaa qolo kasta intay rataa la iqaatay access ka siyaasadda iyo resource iyo security-ga saddexdaas ugu muhiimsan inay u haystaan access waxa inay ka noqdaan qayb state-daas inaan saxo way laakiin aan dumino federal structure-ki federal deed waxaa halka isagu dhayalkii wifi-ga way qusisi wallaahi marka ma aha inaan federal deed federalkii soo inaan dhisa afar waa arrinta security dalkan waxa dumiyey waxay ahayd markii ciidankii ay ka tageen inay dastuur iyo dal iyo dad u shaqeeyaan ay u shaqeeyaan shaqsi siyaasadiis marka waxay ahayd understanding ka jira wuxuu ahaa security-gaas wixii tababar ah wixii siyaasadda security-ga ah in laisla ogaado si aysan u noqon amni hal meel kararan amni hal meel kararan dal unbuu dumiyaaye dal ma toosiyo ciidan siyaasadda ku milan waxay la dumiyey shan arrinta Soomaaliland in qof kastoo yimaada meesha ka sii qaado sidii arrintaasi loogu heli lahaa roadmap cad oo dadka Soomaaliyeed ay mar kale dowladooda u noqdaan in laga shaqeeyo arrintaas waxaa muddaa in aydan dhaawac u ka yimid niyow shantaas wada waay horta dhaawaca gaaray maxay marka tahay sababta shan mabda'o waaweyn aad sheegtay qofka shantaas burburinaya muxuu rabaa inuu gaaro sababta keeni karta maxay tahay niyow horta ayaan darada waxay la tahay aniga sababta keeni karta waa sababo badan si badan loo soo ogeyn karaa laakiin aniga waxay la tahay horta dhibka taagan waxa waaye 2017 hoggaanka wuxuu gacanta u galay dad aan dalka joogin 1988 ilaa 1994 wixii dhacay aan war iyo wacalo ahayn anagoo joogay 1988-kii markii waqooyi ay ka bilaabatay dhibka iyo duqeynta yacni maalin kasta hoosaad u socday ilaa hal mar dalka uu dumo sagaashankii waan ka tegey sagooyi sagaashankii ka tegey laakiin inta kaloo la socday intaasna markhaateen u ah waxaa moodaa hoggaanka anta inuu galay in yar ma ahna hadda xataa waxaa lagu laa wasiir unqood in yar ma ahna dadka badankoodu waxba ka mooga wixii lasoo maray wixii lasoo maray waxaa mooga markii dambe carta iyo embagaati la yimid oo la dhisayayna waxba kalama socdaa hortuna ayaan darada waxaan isleeyahay meesha naga haysta meeshaas marka dowladda ay la wareegeen meesha laga keenay mooga meesha laga keenay dowladda dareensan maaha waana waxyaabaha hadda shantaan mabda aan kuu sheegay in dowladnimadeeda ku qutamtay si sahla dhaawac u gaaray maanta mudan ra-iisul wasaare laakiin nin soomaali ah oo qaangaar ah oo aan ogeyn wixi lasoo maray inuu jiro uma malaynayo hadduusan isin dhitirayn ama uusan qayb ka ahayn wixii dhacay haddii waxaa ku fasiraysaa qofka maanta jooga oo niyuu ciidan u adeegsanaya dad mudaharaada weliba waa mas-uuliyiin asaga ka horreeyay oo mudaharaadaya ama waxba haysan qof nin siyaasi a gurigiisa inta tegay wiilo shan wiil oo askara ku laayay oo ilaa hadda meel lagu duugay aan la garanayn ana ma garanay waxaan ku sheego yacni weli caqliyad noocaas ah dalkan soo marin dhibka taagan waxa weeye generation yaryar oo ruuxooda aan la socon meel laga yimo iyo meel lasoo maray ayaa waxaa dowladnimo rabaa in laga dhanacsiyo inaysaan dowladnimo tahay ninka la yidhaahdo farmaajo madaxweynaha noqday sumcadda wuxuu ku helay markii adiga u ku bedelay waqti 6 bilood ah oo kooban ayaa la sheegaa wax badan inuu qabtay dowlad liiratay inuu dhisay oo kooban mushaar bixiyey ciidamada wax siiyey magac maalintaas u baxay ayaa dad badan oo soomaaliyeed oo aan anigaba ka mid ahay ku qaldannay 2017-kii inaan ku taageerno arrintaa maxaad iga sheegi kartaa
waxa laga sheegay nin qaftay ma yahay horta kala wareegi horta nin wuxuu nagala wareegi wax uu qaftay lix bil horta wax lagu qaban karaa ma jirto dadka qofka soo aqal la ogeeyay qofka soo duul soo ma ogeeyay horta labadii sano aan soo joogay ciidankii aan dhisnay oo magaalada shabaab ka saaray oo wasaarad gaashaandigii iyo kulli laga saaray horta yimid ciidanka lacagtiisa asoo qaatu yimid lacagta zaa'idka ah oo uu bixinayo anaa keenay waayaabne xataa maanta haddaa weydiisa intee laga keenay inuu garanaya umalaynayo waa run calabaha laga keenay laakiin sida lagu keenay iyo meesha loo maray tuna muusan ogeyn ilaahay amarkiisa anuu joog khilaafkii annaga iyo sheekh shariifna soo dhex galay iyo baarlamaanka iyo ayaa lacagta already waa bilaabatay in la keeno markaas laakiin khilaafaa jiray marka anagana dee warkaa arkay inaanan yacni waxaan ka doorbiday inaan iska casilo intii aan buuq iyo rabsho iyo la geli lahaa muxuu kaala wareegay balbaan meesha aad keentay uu kaala wareegay iyo lixdaa bilood waaciidanka lacagta horta lacagta mushaarka ciidamada aan siinaynay saddex qayb ahaayeen ciidan saddex kun ah dowladda talyaaniga ayaan ballanqaad anaa ka keenay oo way siinayeen lacagta saddex kun saddex boqol ciidan ah ciidankaas waxaa ciidanka ugu horreeyey markii aan xamar imaanay boqol kun iyo toddoba boqolna waxay ahaayeen transition federal transitionkii dowladdii xukuumaddii naga horreysay kun iyo toddoba boqolna waxay ahaayeen ciidan la diyaariyey alla unaxariistay oo maxakamiinta dhinacooda oo markaas uu diyaariyey cumar xaashi marka isku dao adigo saddex kun iyo saddex boqol ay kooga ahay saddex kun iyo saddex boqol lacagtoodii oo kaamil horta anaa usoo dhameeyey uu dowlad sileyaan ugu keenay waa la siinaya waxaan bilownay inaan dhisno shan kun iyo toddoba boqol oo ciidan ah kale oo cusub waxaa markaas taliye ka ahaa ninka ilaahay gel rush in la dhihi jiray maraykankan ka keennay xataa maraykanka waa qeydiyeen markuu yidhi ciidamo mushaar lama siin jirin sota shan kun iyo lix boqol ba ayaga lacagta aan de markaas incomekeena waa yaraa dagaalna waa nagu socday marka gacan baan u baahnay ilaa hadda gacan la siiyaa dee dowladda soomaaliya kalima dowladda pakistan iyo dowlad waaweyna la siiyaa shan kun iyo toddoba boqol oo ciidan ahna dawa qorinyin waxaan wasaaradda gaashaandigga laga helaya ma inaa hadaiska ciidanka intaas ka baxsanaa annagaa lacagta siineen horta intaas ayuu nagala wareegay lix bilood muxuu qabtay kambaal aqoord in lagu dhammaado oo la yiraa iska tag haddaa ha yacni waxay galeenextensiona galeen waay sababtaas markan waxay ahayd in uu waddanka gaarsiin kari karayn maykaasma extension ay qaateenba waay ana markaan ka tegay ha arrin kale aa jirtay waay horta nigu baarlamaankan hortegay maalin waxaan ku iray warnimayahu haddii goolad bishii hal shil iyo laba shil ka dhacayaan daroolka waa ka khaldiyeen waay laakiin haddii maalintii soddon shil ka dhacay goolada wax ka khaldanta goldsoaadishigaadhahay ilaa iyo waxaana dhaw ilaa 2000 wax loo fashilaya waa transitionka aan ku jirno waxaan u baahannahay inaan ka saarno dalka transitionka waxaan qoray qoraal a to z sidii looga bixi lahaa dastuurka in la qoro constituency assembligii maadaama aan referendum jirin interim wuxuu noqonaya constitution laakiin constituency assembly in la sameeyo wixii oo dhan aan qoro 13 bil in looga saaro dalka arrimaha baarlamaanka lagu diray ee ugu qabsadeen taasaa qayb ka ahayd sababtoo ah 500 iyo waxay ahaayeen 100 mana qaadi karin dalka qoraaqda aan qora waxaa ku qornayd in la keeno 200 iyo 300 meel u dhexaysa ninkaan raabkii kala dirayaa waa lagu kacay horta meeshaasaan uga tegay ane marka isaga adduunka wuxuu ka sugayey in uu hirgeliyo barnaamijkaas looga baxay transitionka actual extensionka aada lix bilood gudahood baarlamaankiya fadhiistay waxaa la yihi 3 sano
ayaga fadhiistay waxaan ku darsanay annagana saddex sano waxaan caqli gelin waaye waatan dee marka shalay isagoo ra-iisul wasaaraha ayuu extension sabab u noqday extension sabab u noqday maantana isagoo madaxweynaha waxaa laga fili karaa dee waxaana waxaan sidayna waxba ka bartay dee taas waxba iska bedeli doona laakiin in maanta waqti inta soo galo ayadoo aan waxba heshiis lagu ahayn horta ayaan darro weyn waay dalka iyo dadka haysta maxaad ku macnayn lahayd in inta laysku yimaado kambala accord ra-iisul wasaarihii xal loo arko la yihahdo bal adiga tag adaa caqabad ku ah waddanka ayaan darra ahayd ayada ruuxeeda in meeshaas la gaarana shalay ayaan darra ahayd oo aniga runtii ma aanan ku faraxsanayn in meeshaas la gaara laakiin dee dantii yaatan maanta suurakal ma taha in la yihahdo madaxweyne caqabada ku tahay waddanka iska tag wallaahi dee nigu haddii hadda ana waxay la tahay 17 September qarkay saaran tahay heshiiskii ahaa hadduu kaas burburo wixii plan b noqon kale la fiidan doonaa waxaan rajaynayaa kaas anigu wax badanaan ka soo horjeeday heshiiskaas sababtoo ah 100 qofood in la keenay annaga hadda 100 aan keenay 4 sano kadib 100 qofood lagu daray hal magaalo ana waxay la tahay xagrasho weyn aan dhacday runtii dalka iyo dadka waliba dhallinyaro badan oo soomaaliyeed oo maanta siyaasadda qayb ka noqon lahayd ayaa la xagrasaday caqabada hadda wax loo arkaa villa soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii hore macal hadda kan jooga in la dhaqaajin waayo arrintan doorashada waa la dhaqaajin waayo maxay tahay sababta loo dhaqaajin lahaya ma villa soomaaliya ma laftooda kuwan maamul goboleedyada hagardaamo wada shiida maamul goboleedyada hadda waxa yimid ma aha waxaan ka hadlaynaa sharciga doorashada ayaa 2019 rumaanka la keenay was clear inaan doorasho loo socon waxay ahayd voter registration waxa la dhaho 2017 in la bilaabo sharciga 2018 un dhamaado actually diwaariyaba ka hadlayba oo annaga sameynaannaga waxaan markeed ka tegeyn 4 years plan aan sameynay voter registration asa ahayd 2017 sharciga inuu soo dhamaaday ahayd 2018 voter education waxa la dhaho sidii dadku u aadi lahaa doorasho wacyigelintii 2018 2020 waxay ahayd securityga iyo dadka train iyagoo ah in la diyaariyo nigo marka maadaama aanu la aadin dhinacaas kaba soo tag xataa tii hadda September 17 markii la siixay waxaa la sugin karay in la dhaho 400-500 qofood si corruptionka loo yareeyo si maaragtay yacni 4 magaalo state kiiwa mugtay mo dadku bataan waxayna u fiican tahay dadka iyo dalka in dhallinyaradana qayb ka noqoto waxaa soo baxay iyo waxa codaynaya intaba nio ma dhicin ayadana marka xagarasho weyna dhacdamaaxala marka hadda meesha ay taagan tahay madaxweynaha hal eedu ku leeyahay February 6 hal qodob waa la isku qabtay intii kale oo lagu heshiyey asna 2 maalmood oo harsanay waxay ahayd garbahaaday mayirkeeda see uu ku imaanayaa waa ka tegey uu ka duulay dhusan reeb iyadoo waqtigii ka dhacay 10 maalmood kadib ayuu technical committeegii dhawa tegey ayaa lagu ogolaaday halkii qodob uu shalay la diiday oo shalay ka duulay madaxweynaha uu shalay ka duulay marka February 19 dhibkii dhacay ma dhaceen maanta meesha taagan tahay ma sii taaganaadeen haddii bisha lixdeedii uusan duuli lahayn uu aqbali lahaa oo waxaan la siixi lahaa adiga markaa mas-uul tahay ayad sideedaba waa inaad ogtahay consequenceka ee aniga ashanaa sideedaba ninka liidarka ah hal waxa laga rabaa risk siyaasadda waa riski badan tahay riski badanaa banaanka yaal laakiin adiga kan kaa imaanaya waa inaad mar kasta minimum ku haysaa haddii adiga riskiga ugu weyn adiga kaa imaanaya de dalka khatar galaya waa gooladii 30 qof ku dhimanaya waa gooladii 30 qof ugu dambeyn xaaladda hadda meesha ay marayso waddanku waad aragtaa faragelin ajnabi ayaa hadda timid oo sadarkiisa caalamku waa qaylinaya dalkaana dad ajnabiyaha u badan oo dhaqaale iyo maal iyo dhiigba ku bixiyey dowladda noo dhisan soomaalida isku timid ma dhisan dowladnimada soomaalida inay ku gaaraan laal rabay waxay loo dhisay maxaad kula talin lahayd madaxda soomaalida maanta wala waxaan kula talin lahaa horta tanazul in la sameeyo anaga hadda talana waxaan siin lahaa James Wan talana waxaan siin lahaa nyonka leaderska James Wan waxaan dhihi lahaa UN-ka
مش هذا حالة تاعين تاعي ده كان قول أنت لصوص وحرو هاي الشيء يعني كم هاي الشيء يعني صوت كل سوني دي أنت واحد استوى أيه هذا كل الشيء يعني هذا قلنا تي ده عقود وين كاره معنا ساعة صوت أدوك كل سوني لو صعدة كل سوني ده هدي إيه نقل ما عطوا وينقل أنتوا واحد هذا قلا يا ملاه يعني نقول حلقاتها إن خرطة نحقله understanding خرطة لا شقيه مهم وحكل سوني دي سعر وحنو بعناي February 6 بسونا كتجاي كل سوني ماشي تاجني اللي بسعيدي تحسن سوني خرطة جيل سوني سوالف قبل كنا وإنه نقصيت كريا أنت أنا شركة لسوي مان شركة إنه سيمبوليك نقطة أو أي نقصيشون بدن قهرزة أنا حلت هاي كل سوني ده نسوي شو وهي نكست بقولك بقول مهلاي صورها مكته وإن لا قولنا نسيب وروان بقولك بقول مهلاي فما جنوا نسيب وروان بقولك بقول مهلاي وحال رامل الحين أنت نسوي ماذا قف كسا بقولك كنت قت بقولك كنت قاتو إن دل كان لودري درش مرخ دل كان سواء نوح على غرابة يتيم خوذنا أندستاند كاس إنك عن قصيان إلا قالوا أنت أنا ميس أنت اللي صوفت يستخدم قاعك عبد سندين أيده يقولي يوم كان دسان جنوميس كان سوق كذا كنت بروح أنا وحلا غرابة قفل بوسوه روم هلاي لكن قف كاستعب بقولك وكنتم إنه أنت كتب دل كان سومالي مال خطر يا مرسى هو إلى تنسنو وهذا السوق هو السوق الروبي إن نشان أنت عارف أنا تطوع يندر إيه مركع ترى ذي ذو حوي رنتي إني وحبذا كتجان وحبذا إسقلقان باشان دورش لقي وحن أرجعنا يوم جوب جوجا هين madaxweynayaal iyo ra'iisul wasaarayaal isku ah oo adigu ka mid tahay madaxweyne Sheikh Sharif iyo ra'iisul wasaare Cabdulla Gaas madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Omar Abdirashid ayuu xukuumadii ah ay u noqon bisharaxay oo dawladda kamida haddana ugu dambeeyay transfer ay maanay ugu dambeeyay iyaguna waxba ma helayeen ba oo dad kale soo baxay waxa soo dhad marka dib u fiiriso maanta ma ku buuqataa dad duacaysa horta dhiba taagan waxaan horta taas caafimaad leh sooto ah hatta 2017 farmaji isma sharaxeen hadii aniga aan ka hadal lahaa balance siyaasadda way horta do balance ka lumay way afartan sano balance wajiga siyaasadda fayzul zaal waxaan ku leeyahay parliament system ka dhaawac gaaray wasaaraha waa siyaasad amnistiga ma ah مكتئ. في زاري أي أحد وحاله كاني مال أمستيشن كلي أقل أو كشقي. في زاري وسياسة دي. واي. بالاس كسياسة دي ده واحد في زاري من الحين اسمه بالاس إن سياسة خص عطوي. واي. اسم إنا أورر من مكتئ. واي. تيو نم واحد اللونتي تعس هذا دلك كنتي. مش أنا ما تعرفني. كسر دينه وحكينا تعسعت. مركو واجس وحن هيلي. dad isgarab ordi kara oo ugu dambeeyna inay wax waayaan aqbali kara aqbali kara aniga xasan sheekh hadda hal maalmo dib noqon iman wada tartamaynay haddana hal hadaf aan lahayn dalka inaan gaarsiino doorasho dadku dhan ku qancsanayaan midada kale tana qof shaar ma aha atulis doorashada ma tulin kartaa hadda hadda weynin ee u qaytay afar sano farmaajo markii wuxuu ka shaqeynayay inuu isagu soo noqdo madaxweyne kastar waa ka shaqeyn jiray waxa uu qasay waxa uu qasay laakiin shaarkii lama ka jiray marka dambe shaar si khald qaal la khald ayaa uu leeyahay qaliin raad ila tahay has ala khayr laftiis dabac galay waad aragtay waa sax ee ra'iisul wasaar hadda bihada roobla la keeray ha waa wallahi aniga hadda waxa asleeyahay meesha lagu baxsan karo roobla inuu yahay hadii uu runtii soo celiyo asaga kalsoonida oo roolki siyaasadeed qaato ana waxaan qabaa in wax badan hagaajin kara لكن waxa laga rabaa in wasaaraha kunta roolki siyaasadeed ma aha rool hirgelin iyo implementation kale rool siyaasadeed muuqato way oo runtii ma aragtay taas ka soo saaray adii aad baad ma santahay mudane ra'iisul wasaare Omar Abdirashid Cali Sharmaarka ayuu ahaa oo Hanoolaato Wareysigan gaarkaasiyay aniguna waa yaan Xuseen Cabdi intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabad galow assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ra'iisul wasaare aad wa saaxiib aad wa saaxiib si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan Hanoolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waxaad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha Hanoolaato taageeradiinu wax weyn bay noo tahay nahad sanad